sagaalkii bishan February ayaa ahayd markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayay ay ambabixeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia, halkaasii uu ka socday shirweynihii 33-aad ee ururka midowga Afrika. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn fara badan oo bulshada Soomaaliland ay siyaabo kala duwan u arkaan, waxaana halkaasii madaxweyne Biixi ay ku kulmeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Da Soomaaliland ayaa safarkaasi madaxweynaha iyo kulanka uu la qaatay madaxweyne Farmaajo waxa ay ku sheegeen inuu ahaa mid kadiisa, kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu dalbaday in arrinta Soomaaliland iyo Soomaaliya uu isagu dhexgalo. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in kulankaasi lagu soo hadal qaaday halkaasi qodob la iskuna afkartay in abay uu dhexdhexaadiyo Soomaaliland iyo Soomaaliya. Haddaba markii madaxweynaha Soomaaliland uu dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in dalka ay ku soo fool leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, isla markaasina uu safarkaasi ka dhashay kulankii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba guddoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa arrintaasi golaha guurtida u soo bandhigay sidii ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan, isagoo guddoomiyuhu uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda iyaga oo ku sugan dalka Ethiopia ay arrintaasi si weyn uga soo qeyliyeen. Ma soo dhaweynino, loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaas u ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirka arrimaha dibadda ka qayliyey. Haddana madaxweynuhu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirka arrimaha dibadda oo arrimanaya anigoo aanu wada socono war in laysa lixbasaa moodeen ma deenagu waxa weeye waar ku soo dhaweyn mayno. Abi Axmedna waxaan leenahay waa inaad iroo noo keenidii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxdu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna midna waa soo dhaweynaynaa midna soo dhaweynmayn. Waayahay la yidhiyo la yidhi haddana dhigi waa waaye suru waxba ku xidhin mayna waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladda tiri aan ku adyidno aan ku ayidno kow hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweynuhu ma ictiraafsanin in soomaaliyadu amin la socdo ha noqdo. Haddaba hadalkii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland markii wafdigu uu soo laabtay iyo hadalkii uu madaxweyne Biixi ka jeediyey labada golo qaran ayaa ahaa mid isku mid ah, waxaana ka mid ahayd khudbaddii madaxweyne Biixi. Sagaalkii bishan February waxaan u baxay magaalada Addis Ababa, waxaan u baxay ujeeddo kaliya ahayd maadaama Afrika ku shiraysay halkaa wafdi uu hoggaaminayo wasiirka khaarajiguna joogay iyo aqoonyahanno kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xilsaaray arrinta Soomaaliland oo ka mid aysnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga wadareeya Ciro oo meeshaas oo dhammaantay aanu ka mid aysnaa qadiyada in la daafaco iyo laga wada ololeeyo ayaa waxaa loo baahdaa ana inaan kusoo xoojiyo. Markii la helay dad badan oo u dhigay nugul madaxweyneyaal wasiir khaarijiyaal dhammaan la kiistiin maxaa qariyey maxaa dadka waxu sheegi laadihiin maxaa soo bixilaadi socdaalka waxaa sad sagaalkii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha midowga Afrika ee South Africa madaxweynahooda maalimaadii oo kala baxay inaan maalinta mar soo maqlaahay. Sagaalkii markii aan tagay ee ololaha iyaga aanu galay ilaa nin waxa doonayaa nin walba albaab ku garaacanay cid walba u sharaxnay ayaa habeenimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd maalin 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-kii soo baxay 30-dan soo baxnay ayaa waxaa naga soo hadlay xafiiska Prime Minister-ka, waxaana u sheegay in 31-ka uu Prime Minister-ka Ethiopia marti qaaday xafiiskiisa saacadda aanimood. Aad baan uga raa ayaan u farxay markuu wacay inuu chance-ka ay siiyo halhalal baan ku tagay anoo aad u ordaya yaan xafiiskiisa ku tagay 11-ka. Salaam iyo kafka ka bacdi labeeroosku hasaar salaama wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajana uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro hadda soo galayay halka markiiba isna waa yimid saddexdayd halkaa waxaan ku galay shir aanan kulle anigu warshihiisa hore u sii ogeyn kana diyaar garoobin
أنا ما كان كل هاي الصاف فضش كان صورة عايو واسكنا تين رجلها إتبيها هذه صار نوع احترامي أو إسقى أو أفكار من كيو بترتو أو شركة كتيرة أرنتس قد يبدأ الصومالي لأن هي صومالية إنه صعودنا يو واضح محضقي هل كان الله بق وحن مدير بعد شغلي وحين بلغوا هذا وقها برامي سر أبيه وحيري وحن دوريا والديار وهم سوديار قلون صحر كحدي إيران دح قالوا لباتبك دح تعالى صوماليا هي صومالي لأن way raagti wa arin afrika u taala wa arin geeska afrika u taala marka arinta waa galiya Soomaaliga diyan nahay waan aqbalay in arinteena soo dhex galo raisul wasaaraha dowlad Ethiopia halka wax ka badan maxamed abdullahi waa aqbalay inta wax ka badan oo barnaamij iyo ajanda iyo faahfaahin mid laba gariin هذا مسؤولين تيم دحويله وهل كان سيكولوجي وحكم ذا قدوميها حسب جاء وضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرة هي سياسي محمد بيحي يونيس أو كم ذا حسب جاء سي وضني وحنا أو مدحويله الشيء إن قضية الصومال لان أي إسكو أركتي كقبين أرين تعسين أيها الكاسي كجوز علين هي شيء وحيسقنا لين عيسى كهلا أرين تعسين قدوميها حسب جاء وضني أو شيء إن أرين تمدحويلها أي كجوز علين أنا مرنا بغيب كأهين in dalka uu iman doono farmaajo oo weheliyo Abay Ahmed arinta wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland madaxweyne Muuse aniga iyo Maxamed Biixi Yunis waxaan kula kulanay Addis Ababa waxaanu nala wadaagay in isaga oo aan filaynin isagoo aan filaynin uu waqti kooban xafiiska raisul wasaaraha Ethiopia kula kulmay madaxweyne farmaajaha Soomaaliya wuxuu dhala wadaagay madaxweynuhu in raisul wasaaruhu ku yiri waxaan bilaabayaa oo dhexdhexaadinaya wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya hase yeeshee madaxweynuhu lama wadaagin safar ay ku soo aadan yihiin raisul wasaaraha iyo farmaajo toona sida la sheegay kulan xog waran ayuu xubno u xushay madaxweynuhu kula yeeshay 15kii February madaxtooyada kulankaas oo xisaabta qaranka lagu soo marti qaadin kulankaana laga sheegay hindisaha imaatinka raisul wasaaraha abi iyo madaxweyne farmaajo taas oo muran cadho iyo jahawareer gelisay shacabiga Soomaaliland wararka imaatinka ee raisul wasaaraha iyo farmaajo hadalla isburinaya ayaa saxaafadda laga sii daayay oo ay sheegeen madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda iyo gudoomiyaha golaha guurtida arintaasina waxay muujinaysaa in aan ummadan run loo sheegin oo aan looga xog waramin wixii dhacay iyo waxa hadda socda midnaba warqad ay xukuumaddu u qortay dawladda Ethiopia oo saxaafadduna soo wariyay wafdi ka yimi dalka Ethiopia oo inoo yimi oo sida la filayay sidii jawaabtii xukuumadda Ethiopia midnaba lama wadaagin iyo wixii jawaab la siiyay toona حساب تقارنك هي الشعب يا سومالي الآن وحواجب كوا مدحوينه إنه أهرمها المصيرية سدعة فرر وقور رمو حساب تقارنك هي الشعب يا غير سومالي الآن أمضا markaad eegto hadalladaasi kala duwan ee ka soo baxay gudoomiyaha go'tida madaxweynaha Soomaaliland iyo gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa waxa ay sheegaysaa in ay jiraan madmado fara badan oo ku daahan sidii ay wax u dhaceen amaba wixii ka soo baxay kulankii madaxweyne Biixi iyo farmaajo ee uu dhexdhexaadinayay si kastaba xaaladdu ha ahaatee jawaabtii madaxweyne Biixi ee ahayd inaanay suurtagal ahayn imaanshaha madaxweyne farmaajo ayaa noqotay mid dawladda Ethiopia ay kaga dareen cilisay inay soo dirto wafdi culus oo Soomaaliland yimaada kulamadii uu madaxweyne Biixi iyo xukuumadda Soomaaliland ay la yeesheen wafdigaasi ayaa ahaa mid aan warbaahinta loo ogolayn
isla markaasina cid aan xukuumadda Soomaaliland ahayn aanay ka warheynin wixii laga wada hadlay. Arintan ayaa waxa ay si sax ah u soo shaacbixi doontaa marka la arko talaabada iyo jawaabta ay ka qaadato xukuumadda dalkaasi Itoobiya ee ra'iisul wasaaraha Abiy